waxa dib uga bilowday xariyaha qaxootiga ee dhadhaab raashinka ay qaadan jireen dadka iyagu halka ku dhaqan kadib markii muddo 7 oo hakad ku yimi hadaba war arrinka ku aadan wax xariyaha qaxootiga dhadhaab inooga soo diray wariyaha RTN halka kaga soo waramay Sharmaake Cabdi waxa dib u furmay raashinka qaxootiga dhadhaab la siin jiray oo muddo isbuuc ka badan xayirnaa kadib markii dadka deegaanka dhadhaab ay sameeyeen banaanbax ay uga cabanayaan hay'adaha samafalka ee ka howlgala dhadhaab haddaba qaar ka mid ah dadka qaxootiga ayaa soo dhaweeyay raashinka la furay waxay sheegeen in ay aad ugu faraxsan yihiin qaadashada raashinka waxayna u mahadceliyeen dadka deegaanka dhadhaab aad baan maanta u faraxsanahay ilaahay baa ramahadda iska leh dadaal fara badanna waa sameynay annaga iyo deegaanka in badan baan wada hadalnay dadaalkii aan sameeynaa maanta waa ku guuleysanay alxamdulillaah raashinkiina waan qaadanaynaa walaalaha annaga deegaankan aad baan ugu mahadcelinaynaa baahida annaga iyo dhibka annaga ka danqaday aad baan ugu mahadcelinaynaa dhib badan baa loo qabay raashinka aad baa lagu qabay dhib badan waayo dad 30 sano xeero ku jira oo aan raasan karin magaalo kale aadi karin oo meel uu aadi lahayn oo raashinka yaray uu qaadanhayeyna bil soo qaday bishii 2aad maanta taariikh 7 taarqdo maanta ay marayso dhibaatada uu dareemahay adiga waa wadogtay nin baahan oo wuxuu maanta qaadaya jirin oo caawa reerkiisa dab laga shidina wadogtay dhibaatada uu qabo caalamka iyo hay'adaha waxa weydiinayna deegaanka wadankooda aan deganahay in laga dadaalo sida ay rabaan in loo yeelo maanta horta zaid waan faraxsanahay waxaan u faraxsanahay ambuladii bariyaha naga maqnaa 15 bari yaan maanta qaadanayna qaxootiga uu qatanaa bariyaha dhan dadka qaarkood dab looma shidin marka ilaahay mahdi weyn maanta waa boorashta xataa oo 15 3 4 6 bilood aan qaadanay maanta waa lagu soo diray marka waan faraxsanahay maanta waa farxad ilaahay mahdi qadan qaxootinahay deegaankan sii deegaankan waan ku maasannahay waa dad walaalaheena wax badan bay noo doodeen annagana waxaan ku helnay way maasaniin annagana alxamdulillaah maanta cambuuladii aan inta barinay malad waa helnay anagu waa mid xaqiiqa weeye way nagu dhacday 7 beri dad aanan wax kale aan haysanin baa nagu jiray dad aanan xoogsan karin baa ku jira masaakiina curyaamiina agoon ah kuwaas way liiteen haddii 2 maalmood ama maalin dambe ay ahaan lahayd wax dhintay waa la arki lahaa dhankooda dadka deegaanka dhadhaab ayaa sheegay in ay fasaxeen adeegyada muhiimka u ah sida raashinka kaas oo la siiyo qaxootiga dhadhaab waxaan ku hadlay codka haweenka maanta waxaan sii deynay baabuurti WFP uu bixinayo garaamada qaxootiga horaan waxaan sii deynay shaqeynayeen hay'adda la dhaho Islamic Relief sida ambalaasta oo kale iyo dhaxaatiirta maantana waxaan u raacinay hay'addaas WFP oo bixinaysa garaamada la siinayo qaxootiga laakiin hay'adihii kale ilaa hadafkana ka gaarno hortaagana weli waxaan maanta isaakay markaan fiirinay dhibaatada haysata qaxootiga iyo raashin la'aanta iyo biyo la'aanta haysata darteeda ayaan maanta waxaan u fasaxnay annagoo eegayno binu-aadanimada iyo dhibaatada haysata ayaan waxaan fasaxnay WFP oo ah hay'adda raashinka u qaabishan xeryaha qaxootiga 3-4 xero xoogaa dhaqaaqa maanta bilowday waxaan fasaxnay dadkii walaalahaan ahay ee dariskaan ahayn ee qaxootigaha ayaan u fasaxnay raashinkii ka xirnaa banaanbaxa deegaanka ay sameynayaan ayaa ka dambeeyey shaqo dhimis lagu sameeyey qaar ka mid ah dadka deegaanka taas oo keentay gadood waxayna saameyn badan ku yeelatay bulshada qaxootiga ah Sharmaake Mahdi Cabdi telefishinka caalamiga ee RTN xeryaha qaxootiga dhadhaab